maxaa kala haysta Jose Mourinho ee naadiga Arsenal? Mourinho hadduu ka dhamaado xataa horyaalkii Premier League, wili waa ka hari la'yahay Arsenal. Ninkii Mourinho ahaa wiilkaan dhexdiisa barnaamij lagu casuumay oo daadiyay oo ka ahaa isla wiilkiisii hore ee Chelsea ku soo midoobeen John Obermichael ayaa su'aal lagu weydiiyey. Markaas waxaa la yiri Mourinho, sanadkan horyaalka Premier League yaa qaadi doona? Markaas wuxuu ku yiri 100% naadiga Manchester City ayaa ku guuleysan doonta. Labaadna wuxuu geliyay Liverpool oo siiyay 49%. Obermichael iyo saaxiibadiisa hal mar waxay isla dheheen Arsenal. Abramovich muxuu xiiso lahaa? Markaas wuxuu yiri intii isla markii su'aasha ma la soo tufi saana intii la dheh allahayno. Wallahi Mourinho special one, wallahi wuxuu iskugu bixiyey dheedheel maa ninkaas, nin kaftamo maa ninkaas, allahayno ha igelin badda Arsenal. Marka taas waxaa ka dhansanay anagu waa fahmaynaa, ilaan muddo dheeraa soo daawanayna Mourinho dabeecadiisana waa naqaanaa. Arsenal ma qaadayso waaye? Marka su'aasha meesha ka soo baxday, marka warkan waxaan usoo qaatay, barnaamijkan waxaan usoo qaatay dadkii ogeen waaba maba ogaba, dadkii ogaana inaan dib u xasuusiyo dagaalkii dheeraa ee soo dhexmaray Arsene Wenger iyo Mourinho iyo naadiga The Gunners Arsenal iyo Chelsea. Muddaday tobabaro u kala ahaayeen Arsenal iyo Chelsea. Arsene Wenger naadiga ugu necbanaa Premier League inta uu joogay Arsenal waay, tobabaraha xifaaltanka ugu weyn soo kala dhexmarayna Arsene Wenger waay. Waraa heer xifaaltan intii liskala gudbay aad dagaal gacan layskula tegi garoonka dhexdiisa, niman waaweyn oo tababare oo intaas taageero usoo wada xaadireen dhexdooda, dadkii kuleetigu iskula dhegi waaye nimankaana ujeedid, xifaaltankii ugu weynaa ayaa soo dhexmaray. Mourinho intoo imaaday 2005 Premier League, isla sanadkaas loo qaaday Chelsea horyaalka. Mourinho marka ninkan Arsene Wenger 2004 unbeaten-kii ugu dambeeyay markoo u qaaday adiga Arsene, ninkii Mourinho isla markiiyo saameyn ku yeeshay horyaalkii Premier League. Markaas wuxuu iskula baxay special one, tobabaraha ugu wanaagsan dunida. Ninka ma kaftamo. Marka wuxuu kala jeeday Arsene Wenger oo nin weyn oo horyaalkii ugu soo horeeyay intaasoo sano joogay, asigoo horyaal badan qaadin, sanad kasta hortiis lagu luxay Champions League 16 kale lagu soo haraa, tiimam waaweyn leh qoorta loo gelinaa. Marka dambe hadalkii la yaabka lahaa wuxuu ahaa Mourinho lagu xasuusto Arsene Wenger oo ku duray, xataa loo maleeyay sababtaas inuu ku baxay Arsene Wenger. Mourinho adiga Chelsea guuldarooyin inay ku dhaceen u maleeynaa, adiga hoos u dhac ku imaaday. Markaas wariyayaashu waxay weydiiyeen waxaa la yiri xaaladaadii Chelsea bal ka sheekay. Markaas wuxuu yiri hal tobabare oo Premier League aan jooga aan la burin karin oo dhan, hal tobabare aan la burin karin, 20 tobabare ee Premier League aan joogta hal tobabare ma la burin karo dhan. Haddii guuldarooyin ku dhacaan, haddii koobab uusan u qaadin naadigiisa, xataa haddii Zerbi aad u dhahay, tobabaraas ma laga yaabo in la raacdeeyo yiri. Inta kaloo yiri ee soo hartay waa tobabarayaal lala xifaaltamo dhahay, tiimamka haddii wax u qaban waayeen ilbaabka la tusi karaa. Laakiin tobabarahaas aan kuu sheegay cid raacdeen karta ma jirto dhahay, asiga iska leh waa naadiga. Marka Arsene Wenger oo warkaas ku waday saxaafadda dhan way fahantay, toosho ku ifi Arsene Wenger. Marka Mourinho hadalkaas sidoo u yiri Arsene Wenger waa la dabakacay ilaa laga raacdeeyo. Waraa ninkan caadi ma ahan adinka Arsenal, ninkan tii ugu weyneedaa nii soo dhexmartay, xifaaltan aa hilmaami karna ma ahan hadaan nahay bahda sportiga.
labada toobar ee cusbadii dhadhanka u yeelay waay saala kasna la taaban karma ee nin banaankiisu ku dhacu aha muriyo kuma degdegeenin saala kas ma fahantay marka xifaaltan kaas weena ayaa soo kala dhaxmaray muriyo iyo naadigii chelsea war ars winger muriyo markoo imaaday guul daro xataa ma uusan ka gaarin ee kulamo xariir arsenal markoo muriyo baxay bilaawday inay chelsea garaacdo مريو انتو توبر او اها ارسنال ورا ارزو سألك سفرجية حتى مريو انتو قول اه تلسي انتو واتي قولها او كقال اهد او يريين نلا قراعي كرماء هاي نكاس مركا هذا الكو كو دير هذا مركا هذا الك مريو ارسنال او كومات سدي ويقان حفالتن كي دير اان دب او قعضي انت انا اوغين ها اوغات انت اوغيدنا ادواب اوكت هايبا ما حيق ليدين أصحابي هذا الكاس أرز نكي مريو كو هادلي مرومبا مس أرسنال سنة كان إيدا خالي دونتا